wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in maanta ciidamada Huwanta ay si buuxda u la wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolkaasi kadib markii ay isaga baxeen xubnaha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmadaasi Macalin Muxyiddiin Maxamuud oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday wax dagaal uusan ka dhicin magaalada, isla markaana ay gudaha u galeen degmadaas oo noqonayso degmadii ugu dambeysay ee laga saaro Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Hilowla Gaab oo hoostaga isla degmadaasi, sida uu shaaciyey gudoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxyiddiin Maxamuud. Dowladda waxay la wareegeen gacan ku hayntoodana iyagaa u badnay. Marka talowda oo horeysa sidoo Maleysiya kusoo geli jireena maalmahan badhu Maleysiya baan kusoo galay kusoo barbatay taladaasay maanta ka sifeeyey Al-Shabaab oo kuma joogin sidoo Maleysiya kusoo galay ciidamada dowladda waxay horey la wareegeen oo gacantayna ku hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka sidoo Maleysiya inan dhammo kusoo geli jireen iyo weerara gaadna. Marka si buuxdiisaaka waxay uga wareegeen ay u xaqiijiyeen degmada haddana waa joogaan oo ciidamada dowladda kuwa deegaankaa ku sugan. Wax dagaala kamaan dhicin, wax dagaalaana ma joogin, wax tuuga ay ahaayeen oo meesha mootooyin iyo kusoo gala iyo wax noocaas ah waa xaqiimale maahayn. Marka mana ku sugo ciidamada, waxbuu ciidamada sugi karana maahayn, wax oo micnalana maahayn. Waxbu maleysi meesha kusoo gala dalka ku qalqalay shacabka ay ahaayeen waan isaga horteen. Waa deganta hadda si nabad ah ay ciidamadu kusoo gaadheen, si nabad ahayna ku joogaan xaaladda degmadana hadda waa deganta. Ciidamada Huwanta ayaa lagu soo warramayaa in haatan howlgalle ka wadaan halkaasi iyadoo xaaladduna ay tahay mid deggan, sida uu shaaciyey maamulka degmada. Qabashada Ruunirgood iyo Hilowla Gaab ayaa tibad kadib markii howlgal culus ay qaadeen guutooyinka Cumar bin Khadaab, guutada 17-aad ee kumaandooska Gorgor, iyo guutada 19-aad ee Ilaala Qaran, kuwaasoo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe.